La kulan John iyo Fatima iyagu waa shaqaale samafal sida adiga oo kale ah kuwaas oo hadda bilaabay in ay u shaqeeyaan hay'ad samafal qof kasta oo la shaqeynaya hay'ad samafal waa shaqaale samafal xitaa tabarucayaasha shaqaalaha waqtiga gaaban iyo qandaraslayaasha qaybta ugu muhiimsan shaqadooda waa inay iska hubiyaan inaysan waxyeelo u geysanin bulshada ay u adeegayaan dadka bulshadan waxaa ku dhacay musiibo ama isku dhac dadka qaarkiis sida dumarka carruurta iyo dadka naafaha ah waxay halis ugu jiraan inay la kulmaan waxyeelo ka badan kuwa kale John iyo Fatima waa inay ula dhaqmaan qof kastoo bulshada ka mid ah si ixtiraam leh shaqaalaha gargaarka waa inaysan ka faa'iidaysanin bulshada ay taageerayaan hadday sidaas sameeyaan waxay dhaawici doonaan shakhsiyaadka waxayna burburin karaan xiriirka waxayna ku waayi karaan shaqadooda marka waa maxay waxyaalaha John iyo Fatima ay tahay inay ogaadaan shaqaalaha gargaarka sida John iyo Fatima waxay ku jiraan jagooyinka awoodda maadaama uu yahay sarkaal barnaamij ka socda qaybo kala duwan oo dalka ah John wuxuu haystaa awood maxaa yeelay da'diisa maalkiisa khibraddiisa booskiisa iyo jinsiyaddiisa awgeed iyada oo ah abaabule bulsho oo ka socda bulshada maxalliga ah Fatima sidoo kale waxay leedahay awood bulshada waxay aragtaa howlaheeda hoggaaminta si dhow ula shaqaynta shaqaalaha kale ee gargaarka iyo wadaagidda macluumaadka ku saabsan ilaha iyo adeegyada si kastaba ha noqotee xubnaha bulshada ayaa rumaysan in shaqaalaha gargaarka ay xakamaynayaan marin u helka ilaha adeegyada taa beddelkeed xubnaha bulshada ayaa inta badan leh awood yar oo ku saabsan helitaanka waxyaalahaas sidaa darteed dadka waxay dareemi karaan inaysan odhan karin maya wax kastoo John iyo Fatima ay weydiistaan waxaa laga yaabaa inay ka baqaan haddii ay yidhaahdaan maya in iyaga ama qoyskooda aysan heli doonin gargaar John iyo Fatima waa inay tixgeliyaan awoodda ay dadka u maleeyaan inay leeyihiin waa inaysan weligood ku takrifalin awooddooda shaqaalaha gargaarku siyaabo badan ayay ugu takrifali karaan awooddooda mid ka mid ah siyaabaha ugu waxyeelada badan waa iyaga oo loo adeegsado damac galmo iyo ku takrifal ka faa'iidaysiga galmada waa marka qofka ku qanciyo qof awood yar si uu uga qayb qaato howlaha galmada tusaale ahaan haddii shaqaalaha gargaarka uu bixiyo raashin dheeri ah ama lacag beddel galmo ah taasi waxay noqon kartaa galmo xitaa xiriir la'aan tusaale ahaan qadka tooska ah ama furin qoraal xadgudubka galmada wuxuu dhacaa marka qof qasbo qof awood yar si uu uga qayb qaato nashaadaayo galmo ah oo ka soo horjeeda rabitaankooda tusaale ahaan haddii shaqaalaha gargaarka uu qof ku qasbo inuu dhunkado ama uu isaga ka qayb qaato howlaha galmada si lagaaga caawiyo hagidda shaqaalaha samafalka ah sida adiga John iyo Fatima way ilaaliyaan inay badbaadaan bulshooyinka nugul waxaa jira dhowr mabda' muhiim ah oo ay tahay in dhammaan shaqaalaha gargaarka ay raacaan shaqaalaha gargaarka waa inay had iyo jeer ula dhaqmaan bulshada deegaanka si xushmad leh xilliga shaqada iyo marka kaleba si xun ugu faa'iidaysiga galmada iyo takrifalka waxay khatar ku tahay sharafta dadka in shaqaalaha gargaarka laga doonayo inay caawiyaan oo ilaaliyaan shaqaalaha gargaarka looma oggola inay xiriir galmo la yeeshaan qof kasta oo ka yar da'da 18 sano xitaa haddii ay sharci ku tahay waddanka aqoon la'aanta da'da qofka ma ahan cudurdaar sax ah shaqaalaha gargaarka looma oggola inay lacag ku bixiyaan galmada sidoo kale kuma beddelan karaan shaqo alaab ama adeegyada si ay ugu galmoodaan umana soo jeedin karaan arrintaas shaqaalaha gargaarka looma oggola
inay xiriir galmo la sameeyaan qofka la caawinayo xitaa hadii qofkaasi uu diyaar u yahay hadii mid ka mid ah mabaadiidaas la jabiyo wadamo badan waxay sidoo kale la kulmi karaan xukun dambi maxaa dhacaya haddii John ama Fatima ama qof kasta oo ka mid ah bulshada uu arko ama uu tuhmo inuu ka faa'iidaysto galmo ama ku takrifal shaqaale kale oo gargaarka ah waa inay soo sheegaan wixii suurtagal ah ama si dhab ah looga faa'iidaysto ama si xun ula dhaqan ama ay arkeen ama maqleen waa inaysan baaritaan samaynin waa qof kale shaqadiisa inuu ogaado wixii run ahaantii dhacay haddii shaqaalaha gargaarka sida John iyo Fatima ay baqayaan si qarsoodi ah ayay ugu soo sheegi karaan iyaga oo adeegsanaya ka faa'iidaysiga galmada iyo xalinta dhibaatada ama hay'adda gargaarka ee samafalayaashu u shaqeeyaan ayay u gudbin karaan iyagoo maraya nidaamka xog gudbinta si loo ilaaliyo macluumaadkaas inay ahaadaan kuwo qarsoon ma ahan inay kala hadlaan cid kale waa inaysan dhicin dhammaan hay'adaha gargaarka waa inay lahaadaan dariiq cad oo sahlan oo ay dadka ku wadaagi karaan waxyaalaha ay ka walaacsan yihiin waxaan doonaynaa in dadka oo dhammi ay nabad galaan oo dareemaan ammaan lagana ilaaliyo waxyeelada si xun ugu faa'iidaysiga galmada iyo takrifalka ayaa ka faa'iidaysata dadka nugul dhammaanteen waa inaan ka hortagno ka faa'iidaysiga galmada iyo ku-xadgudubka wax kasta oo John iyo Fatima ay ku barteen fiidiyowgan way ku quseeyaan adiga iyo booska cusub eed hadda qabatayba haddii aad qabtid wax su'aalo ah oo ku saabsan tababarkan fadlan la xiriir waaxda ka faa'iidaysiga galmada iyo xadgudubka ama qofka hormuudka idin ah ee ururka ama waxaad la hadli kartaa maamulahaaga waaxda magangelyada rabshadaha ku salaysan jinsiga ama hoggaanka farsamada wixii macluumaad dheeri ah booqo www.interaction.org